كسر ولا شارب شو وين هي ورب احنا دي قد بيي ايو هلكا شرمارك مدحونا فرماجو اي كلا دقتي سياسه دي او اصلها كفايد مدحونا محمد عبد الله فرماجو مدحونا بدو سي دمانيسو وحلكيسو اي كحرتي صد لو صدح بلود ايو مال مكوبن ايا بشي عالم كور تيميت اسغو كور يميت رئيس الوزاري مدد لا شقين هي فرماجو او تغي شركي لو سمر ريب ان او كو قيامو maamul goboleediyada halkaasina uu ka sheegay inuu tala kula laabanayo baarlamaanka Soomaaliya taladii uu farmaajo kula soo laabtay baarlamaanka Soomaaliya oo dhul samareeb ka sheegayna ay ahayd in gudoomiye Mursal uu ku amro in degdeg xilka looga qaado iyadoo aan codna la qaadin mooshinna la keenin wax lagu soo eedeeyay raisul wasaarahana aysan jirin madaxweyne maxamed abdullahi farmaajo maanta siyaasadiisu meel ay u ciirsato ayay laabaa beeshii caalamku way ka hortimid oo maanta beeshii caalamku waxay soo saartay ee Soomaaliya dhaqaalaha bixiya AMISOM iyo ciidamada Afrika ka socda ee Soomaaliya iyo dawladda Soomaaliyeedna wardiyeeya oo ilaa madaxtooyada ilaa iyo gobollada badan oo dalka Soomaaliya ka tirsan ay sheegeen in doorasho hal dhinac ka timaada hindiseheedu aysan aqbalaynin waa in waxay yiraahdeen doorashadu ay noqoto mid Soomaaliya oo dhan ay u dhantahay maamul goboleedyada iyo dawladdu ka shaqeeyaan waxay sharci darro ku tilmaameen wixii maalin dhaweyd ka dhacay baarlamaanka Soomaaliya oo xaaraan ahaa oo loo qaaday ra'iisul wasaarihii hore xilka Xasan Cali Qeyre oo asaguna markii dambe is casilay oo ka tagay xilkaasi hadaba maxamed abdullahi farmaajo wuxuu la kulmay beelaha habargidir sacad ee habargidir qayb ka mid ah oo siyaasiina oo uu sheegay inuu soo magacaabi doono fursade in lagu magacaabo oo ah agaasimaha madaxtooyada ee xafiiska madaxweynaha farmaajo ee Villa Soomaaliya barse wax wara kama soo bixin kulankaasi iyo beesha sacad uu la yeeshay senatorro iyo xildhibaano iyo aqoonyahan ka tirsan oo jooga magaalada Muqdisho caasimadda dalka Soomaaliya sidoo kale wuxuu la kulmay beelaha kale habar gidir sida Salaabanka iyo Cayirka oo uu yiri ra'iisul wasaaraha siinaya waa in marka beeshii murusade oo uu ka dhashay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo wuxuu yiri taageero weyn ii haysay iyo awalba beelaha kale ee Hiraab sida Abgal oo igu kacsan ama Madulloodna in aan ra'iisulaha siiyo oo idinku aad noqotaan hoggaanka halkaasi maamuli doona ee talada ila wadi doona inta kooban ee ka hartay dowladda aan hoggaaminayo maxamed abdullahi farmaajo meel maanta u ciirsado ayuu asan horeynka uu soo sheegay ayuu leeyahay talana way ka ciirtay sababtoo ah farmaajo laguma baranin wax run ah maxamed abdullahi farmaajo wuxuu runta sheegaa marka uu magaciisa oo uu sheegayo oo uu leeyahay anigoo ah maxamed abdullahi farmaajo haddaba beeshii caalamka ka hortimid ummadii Soomaaliyeed oo awalba taageero uusan ka haysan oo baratay beentiisa iyo faatahgulgulinta uu madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo oo mar walba la hor yimid ummadda awalna uu ku qaldashay ayaa maanta waxay ka turtay gabi dheer siyaasadiisii markuu ra'iisul wasaare Qeyre uu xilka ka qaaday oo muddo badan la shaqeynayay asagoo Qeyre uu ahaa ninka kaliya oo difaacayay aftahankana ahaa siyaasadiisana ku meelmarinayay oo shaqada farmaajo fulinayay maadaama farmaajo uu yahay ninka aradan ummada iyo beesha caalamka ama diblomaasiyada la hadalkooda warar badan oo sirha in soo haya insha Allah oo aan idin soo gudbi doona mar walba la shaarib basho ku xirnaada wasalaamu calaykum wa rahmatullahi wa barakatuh